مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا دنبال همبليو ايا اسكرب استاغا ودري جاليه درهير صومالي لان ايا كودا قندلك انجريسكا او شلس كوصو بحي سي بلادان او تاغيري هشيسكي دوان دحمري جمهورية الصومالي لان ايا دورل دفدرالك ايتوبيا كاس او اي جمهورية الصومالي لان كوهليسو اعتراف عالمية مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا سيقارة ugu mahadnaqay qaban qaabiyasha iyo duwanaha reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ee iska kala yimi deegaanada kala duwan ee dalka Ingiriiska ee waqtigoodii u horay sida ay xuduudooda ula garab istaagi lahaayeen heshiiska safkarad ee dawladaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda Federaalka Itoobiya dhawaan kala saxdeen isagoo soo dhaweeyay madaxweynuhu taageerada lixaad kale ee jaaliyadda Soomaaliland ee dalka UK ay ku muujiyeen isagoo madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in isku duubnaanta iyo midnimada shacabiga iyo dawladda Soomaaliland ay wax weyn ka tarayso taabagelinta geediga ictiraaf raadinta ee uu qarankani muddo ku soo jiray isku soo baxa ay jaaliyadda Soomaaliland ee dalka UK ku garab istaageen heshiiskii dhexmaray Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda Federaalka Itoobiya ayay kala qayb galeen saaxiib caalamiya oo qadiyadda Soomaaliland si bareer uga dooda fagaarayaasha caalamka kuwaas oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska oo uu hoggaaminayo xildhibaan Gavin Williamson